19-ka bisha September waxaa loo aqoonsan yahay maalinta nadaafadda adduunka. Daba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa saaka ka qayb galay olole nadaafadeed oo lagu maamuusayo maalinta nadaafadda adduunka. Ololahani ayaa waxaa fulinayay hoggaaminta dhexe ee degmooyinka maamul magaalooyinka gobolka faafan, kuwaasi oo maalintii 15-aad ugu soo gabagaboobay magaalada Jigjiga, waxaana kala qayb qaatay shacabka magaalada Jigjiga iyo shaqaalaha nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa u mahad celiyay shaqaalaha nadaafadda ka shaqeeya ee magaalada Jigjiga. Halka waxaan ka qayb qaadanay oo afurnay ololaha nadaafadda iyadoo aan raacino hawlaha qaran ee ka socda dalka oo qayb ka ah maalinka nadaafadda adduunka oo maanta ku beegan. Marka in magaalada Jigjiga nadaafadeeda aan qayb ka ahaano ayaan maanta halkan u nimid oo aan u bilowno shacabku barnaamijkan ka qayb qaadanayaan. Guud ahaan arrinta nadaafadda la xidhiidha in badan baan maaragtay laga hadlay. Nolosha bini'aadamku waxa ugu horreysa waa in nadaafad la helo, in shacabku ay ku dadaalaan nadaafadda. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dumarka iyo ragga ku hawlan magaalada Jigjiga, gaar ahaan inay aruur bakal lahaan subaxa hore wixii qashina ka qaadaan, nadiifiyaan. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, laakiin shacabweynaha guudna iyo dhallinyaradu inaan barano dhaqan, intaan isku abaabulno, aan innaga laftigeennu kaalinteena kaga qaadano, oo aynaan u arag inayna quseynin nadiifinta magaaladu, inaan maaragtay arrintaasna aan ka barano ayaan ku dardaarmayaa. Waad mahadsantihiin. Cumar Maxamed Cali Cumar Dhago, Telefishinka Saab, Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa Telesom.